waxaa iska cad in ummadda loo adeegayo oo runtii baahidooda iyo waxay u baahan yihiin laga wada shaqeynayo. Marka waxaan is leeyahay in arrintaasi wax badan laga barto. Yaan arkaa waa tahay madaxweyne, haddaan ku idhaahdo madaxweyne, safarkaaga Puntland, qofaan warbaahintana kala socon joogina Puntland, u sharaax bal sawirkeeda iyo waxaad la kulantay, maxaad oran lahayd? Waxaan oran lahaa dadka reer Puntland inay yihiin dad runtii dowladnimo jecel, dad midnimada Soomaaliya u taagan, dad diyaar u ah inay qayb ka noqdaan horumarka dalka, inay qayb weyn ka noqdaan. Markaan leeyahay horumarkaasi, haddee waxaa weeye inay samaysteen mashruucyo gacantooda ku samaysteen oo shacabka u maalgashaday, oo la yidhaahdo isku tashi, oo wax weyn ah ay ku dhisteen maxaan yidhaahdaa cisbitaallo iyo ceelal iyo jidad iyo eraboro iyo wax lamid ah. Marka taas waxay muujinaysaa shacabku hadduu yahay shacab taageero siinaya dowladdiisa, nabadna haysta, inay wax weyn ka bedeli karaan jawiga siyaasadda ah oo markaas ay ku dhex jiraan. Sida wanaagsan ay isu dhaweeyeen oo qurxoon oo diiran oo Soomaalinimada leh, dowlad jaceylka leh, madax jecel leh, iyaga ay qanciyey, anigu seede waxaan ku qancinayaa waxay tahay in wax alla wixii dowladda federaalka ah ay ku leeyihiin oo adeeg ah inaan u fudeenno, oo qaybtooda ay xaq u leeyihiin oo ay cadaaladda ku jirto inay helaan, aanan ku soo noqnoqday insha allah. Maxaa yeelay waxaan arkaa runtii dad runtii u heelan in dowladdani ay shaqeyso, gacanna rabo inay ku siiyaan, soo dhaweynna fiican. Watay madaxda Puntland iyo dadka shacabka ah oo isimadu ay ku jiraan waa la kulantay, maxaad kala hadasheen Puntland? Dowladda Puntland oo madaxweynaha u yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, weligiisna intii anigu aan madaxweynaha noqday 11 bilood hadda ugu dambeysay, ilaa maanta wuxuu hadalhayaa sidii qaybta ay iyagu Puntland ku leeyihiin dowladda federaalka ah inay soo gaarto oo adeeg ah, in gacan laga siiyo mashruucyo badan, in aan la iloobin Puntland, dadka Puntlandna ay xaq u leeyihiin in dowladda federaalka ay u timaado, soo booqato, ay aragto xaqiiqda ka jirta, wixii ay tari kartana ay tarto. Shacabka Soomaaliyeed ee Puntland deganna, reer Puntlandka ahna iyaga naftigoodu, waxaan ka arkay sidaas oo kale in ay daneynayaan dowladdooda inay gacan siiyaan oo ay taageeraan, garab istaagaan. Talooyin badanna waa ay siiyeen oo ay ka mid tahay dowladda dhexdeeda in khilaafka laga ilaaliyo, in mashaariicda Soomaaliya loo keeno inay qaybtooda ka helaan, iyo keliya maaha Puntland dalka loo qaybiyo oo meel walba la geeyo, si dowladda ay u ballaariso saameynteeda ama influencegeeda ay u ballaariso. Maxaan ku idhaahdaa in dimuqraadiyada la xoojiyo oo xisaabo la abuuro, in federaalismka uu noqdo mid dadka aan kala fogeyn isu soo dhaweeya oo midnimada Soomaaliya ka shaqeeya, inay noqoto federaalismka mid dowladda naftigeeda ay lagu xoojiyo oo awooddeeda kor loogu qaado. Isku soo duub, runtii waxaan soo arkay dad dowladnimo jecel oo dowladnimo raba, horumarna u taagan. Taasna waa waxyaabaha aan doonayno in dalka intiisa kale ay qayb uga noqdaan. Puntland waxaa jira kooxo dabcan Al-Shabaab iyo Daacish ka mid yihiin, ma jira wax dalaba Puntland inay gudbisato sida gacan looga siin lahaa la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish? Cadowgan runtii Shabaabka ah iyo Daacishka waa cadowga u diidan Soomaaliya nabadda iyo horumarka, meel kasta oo ay ku dhuuman karaana way geli si ay u carqaladeeyaan ama u diidaan horumarka ummadda ay hiigsanayso. Puntland iyo dowlad goboleedyada kulligood waxaan ku heshiinay shirkad isugu keen dambeeyey aan isugu nimid oo national security maxaan ku rahdaa advisoryga ahaa, aan isugu nimid inaan iska kaashanno sidii aan ula dagaal lahayn, gacan isaga siin lahayn qolooyinkan Daacish
أما شباب ملكست إيه جوجان سومالي دحدة هذا إن تاسنا رمتي ما هو واحد كونفور كلي كوئك يو يو جولس يو كوئك سومالي أن وي واحد يبقى كوهايان مركها دان لسك كاشن وحي أودي دايان نبضة يهرب مركا عدول باو سومالي دكان.